بسم الله الرحمن الرحيم كلن تونا اكسان دا وضيال هالكاني ووضن كاتيفي غضبادا آد كودا ودون تانا وحا كاميدا على دير اولا شاقينو كودا عاي كانسر لعق ملايين او لقد البدي قبر سومالي او لقا افضوبتي نيروبي ايا ميد لبادو للايهي نوروي او اقونستي باسابوركا سوماليغا محا امركيب لقا في لانكرا ددوينها او آد او داليلي هبدقان كسفارد سوماليا اي توركيغا كينيا او سمعيسي غاري اسري او اي دونيسو انو مركة هربا سوق محلي اهيشو ودناها اركسان او لغو حيريا ماشين ير او غراع ولا اه يلاعب كالي او كو حيريا هاي او عيارا ايو غابادان مركز تا اكفر اذا مدحوين اردوغان وحي او تاغن تا هاي معنى وين واما حي قدبادا سي قدبكال اياد ودن كاتيفي كودا ودن تان تاريخ دو وعي كو بيغن تا هاي سيديدي توبانكا بيش اللي حلبادو كوني كوي لباتن كايمي كان او ديار غروبا قدبادا وركاز او فتسان aynu ku bilaawno markii hore afayeenka guud ee kooxda shabaab ayaa waxa la sheegay inuu ku dhaacay xanuunka kansarka sida uu shaaca ka qaaday gudoomiyaha mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo sheegay inuu helay xogo amni Sanyare oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa gaarka ayaa sheegay inuu xogo lagu kalsoonaan karo ay heleen ay ku ogaadeen in xaalad halis ah uu ku sugan yahay shaqaale dheer oo muddo fog ah afayenka dhaqdhaqaaqa ururka shabaab gudoomiyuhu waxa kale oo intaasii ku daray in afayenka uu si xun u haleelay xanuunka kansarka isla markaana oo haatan la daala dhacaya xaalad adag xogo amni oo lagu kalsoon yahay oo aynu helnay waxa ay tibaaxayaan in afayenki argagixisada shabaab Cali Dheere oo ku dhacay xanuunka kansarka ilaa haddana oo la daala dhacayo oo si xun u haleelay ayuu qoraalkiisa ku yiri gudoomiyaha madow sidoo kale wuxuu intaasii raaciyay waxa bishaare iyo guula in dhigi umada islaamka uu ilaahay ka soo saaray dushooda aaqirana ay sugeyso cadaab daran oo laga gudayo wixii dhibaato ay adduunka ugu geysteen umada islaamka cala dheera ayaa in muddo ah ka soo muuqan warbaahinta balse ma jiraan ila madax bannaan oo ay xaqiijin kara xaaladda dhabta ah ee uu haatan ku sugan yahay si kastaba ilaa iyo hadda ma jirto hadal rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca shabaab oo ku aadan xaaladda caafimaad ee afayeenkooda maadaama la soo wariyay inuu ku dhacay kansar waa tahay iminkana gabar 23 jir oo Soomaali ah oo laga afduubtay xaafadda California ee magaalada Nairobi ayaa kooxda haysata waxa ay dalbadeen lacag madax furasho oo dhan 5 milyan oo shilinka Kenya ah una dhiganta $64,000 sida uu wariyay wargeyska The Standard Hafsan Maxamed Luqmaan ayaa talaadadii 15-kii Juun laga waayay dukaan lagu iibiyo kabaha oo ay ku lahayd xarunta ganacsiga Kamakunji ee Islii. Afduubayaasha waxa ay markii ugu dambeysay noo soo direen fariin qoraal ah 16-kii bishan oo ahayd Arbacadii, waxa ayna sheegeen inay doonayaan madax furasho. Waxaa sidaasi wargeyska The Standard u sheegay Cumar Ibrahim oo ah dumaashiga Hafsa. Waxaan aad ugu walaacsanahay inay waxyeelo u geysan karaan, ayuu yiri. Muuqaala ay duubeen kaamirooyinka qarsan ee dukaanka Hafsa ayaa muujiyay iyadoo oo dukaanka galaysa saacadda marka ay ahayd 4 galabnimo talaadadii iyadoo oo ay wehliso gabar kale oo magaceeda lagu sheegay Hafsa Abdul Wahab. Labada gabar ayaa durba u baxay deegaanka Kiyole iyadoo oo aan la ogeyn sababta. Waxaa hadda sidoo kale soo baxday Hafsa Abdul Wahab oo qara ku iibisa deegaanka Kiyole iyana la la'yahay. Galabkii Arbacadii kooxda afduubka geysatana ayaa soo dirtay muuqaal 35 ilbiriqsi ah oo muujinaya Hafsa Maxamed Luqmaan oo indhaha ka daboolan gacmaha iyo lugahana laga xiray iyada oo ay ka muuqdaan jirdilbaan. Xafsa ayaa la maqlayay iyada oo qoyskeeda ku leh waa la afduubtay waxa ayna dalbanayaan madax furasho fallansiya. Qoyska Xafsa Maxamed Luqmaan ayaa hadda dalbanaya in si degdeg ah loo soo farageliyo arrintan. Sidoo kale qoyska Xafsa Abdul Wahab ayaa iyaguna booliiska ka codsaday inay caawiyaan gabadhooda. Waa tahay dalka Norway ayaa ku dhawaaqay inay aqoonsadeen baasaboorka Soomaaliya isla markaana ay dhawaan dib u furanayaan safaaradii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho sida ka soo baxday diblomaasiga Norway. In Brigendi oo ah danjiraha Norway u fadhiya Soomaaliya ayaa warkan sheegtay kadib kulan ay la qaadatay wasiirka dowladaha wasaaradda dibadeedka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Balal Maxamed Cusmaan iyadoo cadaysay inay socdaan tilaabooyin dib loogu hirgelinayo safaaradda Norway si albaab cusub loogu furo xiriirka labada dal. Danjiraha ayaa sidoo kale ka hadashay in waaxda socdaalka dalka Norway ay aqoonsadeen baasaboorka Soomaaliya, walow aysan taasi ka dhignayn in durba si saaxi ah u shaqayn doonto, sidoo kalena ma aha markii ugu horreysay ee ay Norway sidaasi sheegto. Wasiir Balal Maxamed Cusmaan ayaa sidoo kale isagana u riyaaqay oo misna soo dhaweeyay go'aanka Norway oo sidoo kale ka wada hadleen arrimaha doorashada.
doorashada 2022-ka Norway oo ay ku nool yihiin jaaliyad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed, taasoo leh aragti horumarineed iyo mid wax dhisid, waxa ay muhiim u tahay in la ballaariyo iskaashiga labada dal, ayuu yiri wasiirku. Norway ayaa sidoo kale Soomaaliya ka taageerta dhinacyada mugdhisidda iyo horumarinta, iyadoo maalgelisa mashaariic fara badan oo dalka ka soconaya. Agaag iminkana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xiriir diblomaasiyad la samaysatay, isla markaana safaarad rasmi ah ka furatay caasimadda dalka Azerbaijan ee Baku, halkaasoo warqadda aqoonsiga laga qabtay danjiraha Soomaaliya. Azerbaijan waxa uu ka mid yahay jamhuuriyadaha Turkiga ah ee ay dadkoodu qoomiyad ahaan Turki u badan yihiin. Danjiraha cusub ee dalka Azerbaijan oo gaaska dabiiciga hodan ku ah Soomaaliya u fadhin doona ayaa ah mudane Jaamac Cabdullaahi Maxamed, kaasoo warqadaha aqoonsiga ka gudoomiyey wasiiru dabadeedka dalkaasi Jeyon Bero. Jaamac waxa uu sidoo kale Soomaaliya u fadhiyaa dalka Turkiga oo ah dal xiriir istaraatiijiyad la leh Soomaaliya, balse aad baa loo dhaliilaa bandhigiisa diblomaasiyad iyo waxqabadka ay safaaraddiisu siiso dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Turkiga. Waxaa muddo badani soo taxnayd cabashooyin ku saabsan in dadweynaha waraaqo yaryar oo ay u baahan yihiin lagu dhibo, isla markaana qaar laga qaldo waxyaabo ku qoran xirfadda oo aan heer sare ahayn darteed, iyo dadka qaar oo sheeganaya qaybin iyo qabyaalad. Waxaa heerkaasi sumcadda safaaradda Soomaaliya ee Turkiga laga dheehan karaa falcelinta ay dadweynuhu ka bixiyeen warkan sheegaya in dadjiruhu sidoo kale Soomaaliya u fadhiyo dalka Azerbaijan. Agaag waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gadisanaya, aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Iminkana Kenya ayaa 2014-kii bilowday soo saarista gaari maxalli ah oo la yiraahdo Mobius, kaasoo ay Kenya ku sheegtay kii ugu horreeyey ee ay sanciso. Shirkadda Mobius ayaa ilaa waqtigaasi soo saartay ugu yaraan ilaa 80 gaari oo weli ku jira marxaladda tijaabada. Agaasimaha howl maalmeedka Mobius, Nicholas Gubert, ayaa sheegay in warshadda oo ku taalla jidka Mombasa Road ay doonayso inay si caadi ah u soo saarto gawaari tayo leh. Shirkadda oo ka sheeganaysa dhaqaale xumo u keenay cudurka korona ayaa dowladda Kenya ka helaysa 600 oo milyan oo shilinka Kenya ah oo lagaga iibsanayo gaadiidkan ay samaynayso. Qaaradda Afrika ayaa guud ahaan ku amaba aad uga dambaysa dhanka farsamada iyo weliba tiknoolajiyadda, waxaana ugu wacan siyaasada han yar oo qaaradda ka hana qaaday kadib xornimadii 1960-meedyadii. Agaag waa tahay laacibka qadka dhexe ee Denmark ee Christian Eriksen ayaa wadnihiisa qaliin lagu samayn doonaa iyadoo lagu xiri doono garaac caawiye macmal ah kadib markii uu garoonka ku dhacay kulankii ay Euro 2020 la lahaayeen Finland sabtigii tagay. Nolosha Eriksen ayaa la badbaadiyey iyadoo CBR lagu kiciyey wanihiisa oo taagnaa muddo 5 daqiiqadood ah ka hor intaan isbitaalka loo dhigin. Laacibka ayaa wanihiisa lagu xirayaa agabka yar ee loo yaqaano ICD, kaasoo ku shaqeeya koronto isla markaana qabanaya shaqadii CBR-ka. Haddii uu wanuhu isaago hal garaac ka boodo amaba gaabiyo, iyadoo uu laacibku halkan aqbalay sida uu sheegay DR Morton Boson, Eriksen ayay tani ku adkeyn kartaa inuu Talyaaniga ka dheelo, kaasoo aan laga ogoleyn inay ka ciyaaraan dadka wadnuhu mar istaago, balse waxaa jira laacibiin uu qalabkani ku xiran yahay oo ciyaara sida daafaca Dali Belen. Ugu dambeyna, fariimaha siyaasiga ah mararka qaar sawir keliya ayaa lagu gudbiyaa, marmarna kulan, marmarna hadal, marmarna dhigaal. Intaasi oo dhammina waxa ay muujisaa mabaadii iyo fariimo siyaasadeed dadka siyaasadda yaqaana. Dadka mabaadi'da lihina amaba waa gaaraan amaba waa u dhintaan, kuwa siyaasadda ku qaraabtaana waxa ay ku hadaaqaan mabaadiidu waa wax waa hore laga tegay. Madaxweyne Erdogan waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha mowqif walba fariin ku gudbiya ee wax iska dhacay ka ahayn. Gabadha xijaaban ee la fadhida kulanka Biden waa Fatima Abdulsanab, Falastiin ka soo jeeda magaca aabaha ka garo. Jaamacadaha George Mason iyo weliba Georgetown ayay wax ku baratay, haddana PhD ayay wadataa. Xafiiska madaxweynaha ayay u qaabilsan tahay xiriirada caalamiga ah, marar badan ayay la taliye iyo turjumaan lagu kalsoon yahay ula socotaa. Hooyadeed waa Professor Dr. Marwa Kafaki, waa gabadhii 1999-kii baarlamaanka Turkiga xijaabka dartiis looga ceyriyey jinsiyaddii Turkigana laga qaaday, kadibna
مرايكان تكتي او وحكو براتي الى اي معلمات ايا المباركة نغطو جامعادها جورج واشنطن يوليبا هوارد يونيفرسيدي عدنا ودنجراها توركيغا اوفر ايا دالكا ماليزيا مدحوين اردوغان محاي تهاي فارينتا وين ee oo madaxda adduunka ugu gudbinayo gabar iyo hooyadeed aqoonyahanad ah oo xijaaban qodobkaasna wuxuu dambeeyay warkii wadanka TV inta aynu ka gaarinay warkayaga xiga waxa ay kaga tageen guuliga gobnimo